assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawada meel ubad ku sugantahay ku soo dhowo soomaali filmis an flogs waa bar aad ka daawan doontaan muuqaallo cajiiba oo isugu jira filmaan qisooyin flogyo sidoo kale waxaad daawan doontaan brank challenge wax walba ayaan insha allah halkan idiigu soo gudbi doonaa qisooyin cajiiba oo ma kaa yaabi doona ama kaa qusli doonana sidoo kale halkan ayaan idiiga soo gudbi doonaa hadduu eebaha inoo saamaxo waa bar aan dhammaantan ku wada qusli doono isku wareysan doono insha allah marmarka qaar taleefanada idin furi doonaa oo aad inala soo xiriiri doontaan insha allah waxaana rajaynayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahdo waa bilaash sidoo kale likegare oo la wadaag saaxiibada adigoo sharegareynaya sidoo kale fariinta hoose inagu reeb commentigaaga ama falcelintaada barnaamijyadana soomaali filmis an flogs ay idigu talagashay insha allah qariiban insha allah yani muddo yar kadib aan jecelahay inaan si rasmi ah adigana aad ugu heshaan anagana aan idigu soo gudbino insha allah oo aan si fiican wada qosolno intaas kaliya uma maya intaas kaliya uma imaan runta horta anigu waxaan akhriyaa wararka caalamka aad aan u akhriyaa inkastoo wararka soomaaliyana aan la socdo laakiin wararka caalamka gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada aad aan u akhriyaa wakaaladaha caalamka iyo warbixinada ay qoraan waa la socdaa sababtan taas ula socdana waxa waayen qayb kamid a shaqada aan warbaahinta uga jiro laakiin qayb kamid a shaqada aan warbaahinta uga jiro ayaaba wararka caalamka qusayso sidaa daraaddeed maalin walba wararka caalamka ayaan la socdaa marka waxaa jira qisooyin runtii aniga la yaabay ugu noqotay markaan dareemay anaga hadda soomaalida dhexdeeda oo ku badan waxyaaba badan oo ku badan oo haddana dalalkan kale ay nooga sii badan yihiin a jiro waxaa ka mid a furriinka oo kale furriinka soomaaliya waa uu ku badanayay sanadihii lasoo dhaafay inkastoo sidoo kalena dadka isguursanaya ama lamaanaha aqli gelaya ay ahaayeen kuwo kale oo aada usii badanayay sanadihii lasoo dhaafay si walbaba anigoo maalin dhexdaasa majaladaha adduunka gaar ahaan kuwa carabta booqanaya ee waxaan arkay nin iyo gabar isguursanayay ayaa qisadan waxay ka dhacday wadanka Kuwait ayagoo ku jiro halkii ama maxkamadii guurka ayagoo ku jiro oo meherkooda uu dhacayo ayay muddo 3 daqiiqo kadib marka uu meherkii dhacay oo ninkan uu gabadhan xalaashaday ayaa furin u yimid runtii qisadaas waxay ahayd qiso aniga la yaab igu noqotay macnaha arintaasna waa wax marmar dhifa dhaco in 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama xataa maalmo gudahood laysku furo soomaaliya ma ka dhacdaa ma aqaano laakiin qisadan runtii aadka cajiib ku ah waxay ka dhacday Kuwait warbixintan waxaa lagu daabacay majalada middle east layiraahdo oo middle east monitor layiraahdo waxay leedahay lamaanayaal wadanka Kuwait kasoo jeeda ayaa keliya 3 daqiiqo isku furay weliba habay isfuraane arinta kale ee cajiibka noqota waxay ahayd waxaa furriinka ama dalaaqada markiiba dalbaday gabadha ayadaa dhahday ninka qaadiga ahoo dabcan ama wadaadka isku mehrinaya waxay tiri ninkan isagoo qaba banaanka uma baxayo saa daraaddeed waa hadda inuu furo qaadigana ninka wuxuu ka amray inay wax la yidhaahdo furriinka ama 3 dalaaqo meeshaas lagu kala qaato haddaba sababta ka dambeysa arintan ayaa baraha bulshada si weyn ay u qabsatay wadamada carabta iyo gaar ahaan wadanka Kuwait oo kale waxaa la yidhi arintan waxay timid kadib markii ninkii guursada ahaa amaba groomka waa ninka gabadha guursanayo uu gabadhii ama aroosadii uu ku yiri erga stupid macnaha gabar aniga guursanayo ma aqaan saan gabar aniga aan guursanayo mar alla marka guurkii nacas yahay marka malaha carabtan ma fahmin gabadha ayaa markiiba xanaaqday waxaana ay ninkii qaadiga ahaa ee ka dalbatay in arooskooda uu kansalo qoyskii halkaa ku yegleelmi lahaa ama ku aasaasmi lahaana meeshaas ayuu ku burburay laakiin waxaa jira sharci haweenka wadankaasi Kuwait u ogolaanaya in ayagu ay go-aan ka gaaraan guurka daanaga diinta islaamka gabadha furin waa dalban kartaa
فسقنا واحد إلى هذا دين الإسلام كوي قبتها لكن قبده طبعا علماء أنا ويدد أنا هدي إلى هذا لكن أي قول وده جو قبده واقفر إني ما ليه كرتها سمع إلى هاي بعودas مسنين لكن قبده حق إلا ذا حي حقوق إلا ذا حي وحي إلا ذا احترام إلا ذا حي فرنك نكو كذا البكرتها هدي واحد إلى هذا سدي هدي علماء أنا شيء يعني دين سلام كان يقفتنا فسق قبل وعد البكر تا ومد جرتا لكن وضع كاس كويت قبل أي سيدا نينك وأود يقول لي هاي إنه فرينك قد البضع كلا قبل أنا سيدا وكلا أي أريت أقول هذا هم قبل دو أما دوم ركو حق لي هاي إنه جور كاس أي قبله أي أي جانا سيدا رجو كلا أود يقول لي هنا كلا أي جانا أي أود يقول لي هن سكو قبل دسمع هذا الحوجة dadka marka dadka marka baraha bulshada si weyn arintan uga faalooday mid ka mid ah hadaan soo qaadano wuxuu yiri hadiiba markii koobaad maalintii ama badqadii koobaad ee guurkooda oo sidaan oo kale uu u dhaqmayo hadii waa ina isaga tagta yani isaga tag amal ayuu qof twitter ka soo qoray marka wadamadan jaamacadda carabta furinku aad ugu badan yahay gaar ahaan wadanka la yiraahdo jordan oo isla wadamada carabta ka mid ah ama cumaan ayaa sidoo kale loo yiraahda waxaa la yiri 2500 kiibo sanad walba dumarka wadankaas waa la furaa 2500 kiibo kulli Soomaali meeqaba ma garanay waxaa jirta warbixin kale oo runtii aniga aad iga yaabisay warbixintaas waxay ka soo baxday dawladda wadanka Saudi Arabia isla arimaha arabta waay arimahan markaan soo qaadanayo Soomaali way ka jirtaa laakiin yani dalalkaana nooga badan warbixintan si gooni wax uga hadlaysaa dumarka dawladda wadanka Saudi ayaa waxay soo saartay application amma qaab uu ogolaanaya dawladda iyo ragga inay dumarkooda kula socdaan waa dumarka boqortooyada Saudiga inay kula socdaan marka ay safrayaan oo wadanka ay ka baxayaan ama meel kale oo magaaladii ay joogeen banaankeeda ka ah ay tagayaan runtii waa arin aad iyo aad aniga ila yaab igu noqotay Saudi Arabia ayaa waxa ay soo saartay baa la yiri application ama page uu ogolaanaya ragga inay la socdaan dumarkooda meel walba oo adduunka ay ka joogaan arintan waxaa si weyn u qabsatay saxaafadda caalamka application kan ama page kan waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaas ee boqortooyada Saudi Arabia isla wasaaradda ayaana boortay page kaas loo yiraahdo Abshir App waa Abshir application la yiraahdo ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dawladaha caalamka oo dhan waa cambaareeyay waxay yiraahdeen arintan waa mid ka soo horjeeda xuquuqul aadanaha wadankaas boqortooyada Saudi Arabia runtii horta in gabadhu ay muxrim la'aan baxdo waa iska wax la yiraahdo shay kale oo diiniyana laakiin boqortooyada Saudiga markay hadlaysay arintan ay ka faalooneysa waxay tiri waxaan arintan ugu dalaynahay in muhrim la'aanteed aysan dumarku bixin hadday baxdana waa in application kaas lagala socdaa wixii ay sameyn lahaayeen wadamada carabta dadka hadii kaaga shakeeyaan ama wax la yiraahdo hadaa tagtado ninka gabadhiisa ma sii daynaayno aan saan ugu haystaa bab malaha ma kan waa jacayl aan umaleyna maya mise maser wuxuu leeyahay mid kale day baxda mid kale macnaha ka raacay dabcan waa dad muslima maamulaynayo dambi intaas dheer inay ku dhacayaan kula taa waxaad u adag waa in loo fikiro laakiin muxrim gabadha ama haweeneyda waxaa la socon kara walaalkeed wiilkeeda aabaheed ninkeeda miya haa waa intaas marka arintan waa arin cusub golaha amniga qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa ka fadhiisto yiri war arintan saan suuragal uma ahan oo wax la yiraahdo Saudiga Carabiga iyo waliba haddii xoogaa markuu ninka Maxamed bin Salmaan la yiraahdo oo ku xigeen inuu noqdo aabihiis wax isbeddel badan ay sameeyeen music yaa la fasaxay dumarka loo fasaxay darawalnimadii
waddankaas waxa uu qorsheynayaa in sanadaha amaba ilaa 2030 uu martigeliyo xarumaha madadaalada ugu waaweyn dunida. Xoogaa baashe kasto iyo reer galbeedku markii baasha wax la yiraahdo tii lagu cadaadiyo lagu yiraahdo aqiranka wadadeena soo raaca tartiib tartiib sacuudigii si imaaraadka camal oo ku dhagan gabdhihi madax qaawi yihiin haddii la arko waa dhibaato. Marka gabdhaha soomaaliyeed dabcan waa free, ma arkino adiga wax la yiraahdo waxa adduunka gabar soomaaliyeed oo lala socdo oo nin muxrumkeeda ah uu la socdo oo ama qurbaha soo aaday ama waxa la yiraahdo gobolada u kala safrayso waa yartaa dabcan oo mayna. Marka application noocaasoo kale rag ma u baahna lahayn adiga adi weydiinaya daawadayaal sida sacuudiga oo kale dowladda soomaaliya iyadana ay soo saartay application kaas lamida oo dumarka lagula socdo xasan hal qeyraan weydiinayna mudane ra-iisul wasaare mudane madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha application noocaas ma loo baahan yahay? Ragga naftigooda dhibaatooyina laga sheegtaa oo waxaa la yidhaahdaa wax xaasaskoodii ka badan ayay aadaanee dumarka applicationa noocaas oo kale ma u baahan yihiin si ay raggooda la socdaan, inkastoo hadda rag ninka ragga ah loo baneeyay wax ka badan hal xaas, laba xaas, saddex xaas ilaa afar xaas loo baneeyay, haddana dumarkeena jacayl ay raggooda u qabaan daraaddeed ma ogola in dumar kale ay la wadaagaan. Aniga sidaasaan dabcan aan u haystaa. Sidaa daraaddeed dumarku naftigoodu applicationa noocaas oo kale, inkastoo hadda adduunku ama dunidu ay sii caanbaxayso oo ay jiraan tusaale mobilkana haystaa markuu locationkan ku suganahay marka uu ii furan yahay almost waxa la yidhaahdo meelaha qaar dadku ay ogaan karaan meeshaan ku suganahay. Oh, aniga tusaale Yurub meel ka mid a jooga hadaan yidhahdo oh, aniga waxaan ku suganahay Mareykanka, Afrika, Soomaaliya aan ku suganahay hadaan yidhahdo markii baa lagu soo qabanaa banoo. Marka aniga yaaba quslinaysa adigu quslaysa, laakiin qisadaasa runtii iga yaabisay. Intaas ayaana jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gabagabeeyo gaarka ah. Barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa insha allah, qisooyin sheekooyin cajiib aan ku kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgelyo, nabad, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dhammaanteena isku wada faraxsan. Soomaali oo mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.